kulankani oo ahaa mid looga hadlayay ka hortagga nabadgelyo darrada tacaddiga iyo dhaqan xumada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed, ururka haweenka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba dadkii ka soo qayb galay kulankani oo aan makarofanka telefishinka Jubbaland la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan qabsoomidda kulankani iyo sida looga hortagi karo nabadgelyo darrada ka jirto dalkeena. Waxaan soo dhaweynayaa maanta ama aan ka qayb galay shir looga hadlayo dhaqanka suuban iyo sida aan u dhaqmi lahayn diinta Islaamka. Waxaan marka rabaa inaan baaq u diro dowladda Jubbaland iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dowladdu inay noo samayso sidii hore, in aan la sameeyo cayaaro, in dhalinyarada la mashquuliyo meel ay ku mashquuliyaan, xarijiid baa jirijiray, orodaa jirijiray wasaaradda isboortiga gaar ahaan, dadku inay meel aadaan. Ka bacdi ayaa dadku mashquulayaan waxyaabaha kaloo xunxun, waa laga waa maxay aheeto way ka harayaan ama way iska dhaafi karaan. Marka dadkii oo baaga muundo ah waxay qabtaan aan lahayn, marka qof kasta waxaa la geyn karaa meesha xumaan ah, waayo wuxuu qabtaba ma hayo. Mar haddaana dad Islaam ah oo Mutul Maxamed aanah, waa barnaamijkii loo baahnaa in dadka lagu wacyigeliyo. Labada qodob ee maanta laga hadlayba laba barnaamij oo waxay ahaayeen dadka muslimiinta khuseeya, midna wuxuu ku saabsanaa amniga, midna wuxuu ku saabsanaa haddii Ilaahay yiraahdo muxuu ahaa anshaxa haddii ilaah diinta Islaamka waxa ku san iyo waxa ku fiican in la raaco. Labada qodob bay ahayd, waa laba qodob oo la dhihi karo laf dhabarta ummadda Soomaali weeye. Waxaan u aragnaa maskax naga maqneed oo maskaxdeenna lagu shubay aan wax ka qaadan karna inay tahay maandooriyaha guryuhu yaala, duurka kama yaalo, waxa lagu iibinaya waa guri, gurigana hooyaa joogta, aabbaa joogo, ilmaa joogo. Waxa duloobay waa waxaan dhalnay, waxaa inaan ka hortagno oon ka wada shaqayno oon dhahno maandooriyo inuusan fiicneen. Ilmahaana ay ku duloobayiin, gabdhahaana ay ku duloobayiin, waa inaa saacaddan wixii ka bilaabato aan ka hortagnaa. Amni waxaa lagu heli karaa shicibka oo shaqeeyo. Shicibka hadduu shaqeeyo waa amni, shicib hadduu shaqeeyana amni ma jiro. Nuur Muxyiddiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.